أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسول نواد ورك قلبنا مي أعلن سيدة ميديا وقلبنا ما قميسة ودبا حساسي هاي نوصو سعلا فضلاً نلاتشوك حوق حساسي السبطة مدهوينة وقتي كداعي محمد عبدالله فرماجة ودي ذي إنو راع وديارة التركي إيرلان إسلام مركاسين وحي عديني ساقلاف كالده حيا أسيقي مدهوينة هجبوتي إسماعيل عمر قيلي مدهوينة وقتي كدماري محمد عبدالله فرماجة يا دورنا مدي مانتا وأنببحي ودن كاسي التركي غا إسلام مركاسين هل كاسي أيو الشركة قيب قليا ورك قار يا شيخ المدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو او هوري اسو قاد يو قلبين تعيدمدي لغا كيناي دلكاس اريتريا اسلام مركاسينه حبكوده يو وخياي كو دغالمي لهايين هوري ايو اوغو سو قاديا دلكاس تركيغا سفرك فرماجو او ساعاده كور لغا ور هلي ايا لا شيغيا انو تركيغا اوغو قيب غاليو شركه سدخاده او دخيا تركيغا يا دلكا قارد افريكا hoggaamiyaal wasiir ka socday 39 wadan oo afrikaan ah ayaa ka qayb galaya kulan weynahaasi ee ka dhacay dalkaasi Turkiga farmaajo ayaa muqdisho ka raacay diyaaradda Ethiopian Airlines oo si maraysa Addis Ababa halkaasii ayuu caawa saqdhay diyaaradda kale ee Turkiga aadaysa ka sii raaci doona inkastoo diyaaradda Turkiga duulima toos ah ku tagto Istanbul maalmaha qaar oo ay ka baxdo magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu uga haray farmaajo sabab la xiriira in diyaaradda 45 daqiiqo ku hakanayso garoonka diyaaradda Djibouti maadaama khilaaf shakhsi ah uu kala dhaxeeyo madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geele mustaqbalka iyo roble ayaa kulan gaar ah ay shalay ku yeesheen madaxweynaha Djibouti ayaana kala hadlay arrimaha Soomaaliya iyo xiriirka ka dhaxeeya balse farmaajo iyo Geele ayaa wali isku aragtay siyaasadeed ahayn khilaafna uu ka dhex jiraa waati dhawaan lagu xayiray garoonka diyaaradda Djibouti oo markii dambe laga musaafuriyay dalkaasi Fahad Yasin Haaji Daahir xilligii isqabqabsiga ka taagna agaasimaha nisa iyo cidda noqonaysa si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yasin ayaa ku amray inuu san dalkaasi Djibouti marin safarkaas dheerna uu maro Addis Ababa uu aado ilaa caawa saqda halkaas uu ku sugnaado kadibna diyaaradda Turkish Airlines ka raaco dalkaasi Ethiopia si uu halkaas uga dego Istanbul si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu soo laabanayo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen ciidamadii laga keenay Eritrea laguna caburi lahaa shacabka magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta ayuu hore u soo qaadiyaa sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media waxaan meeshaan rabaa hadda in aan ka hadal beesha la yiraahdo Abgal Ismaan ayaan rabaa in aan meeshaan kala hadlo beesha Abgal Ismaan ee biriga farmaajo iyo xulufadiisa iyo Fahad Yasin iyo caada qaadayaasha Abgal Ismaan waxay idinku tilmaameen in aad tihiin dad daroogistayaal ah oo daroogada gado una abe waxay idii dhinnay intaas ay ahayd Abgal Ismaano wixii idii dhinnay oo nila dhihi lahay intaas ay ahayd illa yiraah maanta aan muxuu ahaay in xashiish hadow yahay xamar waa lagu iibiya hadii ay muxuu ahaay qamratahan waa lagu iibiya hadii arag ay tahay waa lagu iibiya mush in degmo waxda oo hal qabiil degan yahay in maanta la yiraaho waa daroogistayaal waa cabiyaal oo sheekh iyo shariif deggan in la yiraahdo waa maanta mid aad sugeyseen wax kale oo idin dhiman ma laha waa maanta mid aad sugeyseen ma fahanteen ciidda ayaa idin hiilinayso Abgal Ismaano meesha ka kaca Soomaali idin rabta male Soomaali idin hiilinaysa male Soomaali sheekadeeda meesha iska dhiga naftiina daafaca naftiina daafaca ninka la leeyahay Muuse Suudi Muuse Suudi waa boqor ka hawiye waa boqor ka hiraab waa boqor ka mudulood hadii la rabo in mantir ma taqaanaa in kaaran ee muxuu ahaayeen quruna dhaxyaal baxtiya dhaxyaal ma la gaaro kaaran quruna ma dhaxyaalo baxtina ma dhaxyaalo baxti idinku idin dhaxyaala ee waxa way waxa loo dig iyo dam leeyahay waa in نيلا حسوق أبقال إسمانو وإن نيلا حسوق أيا ديجي دملو ليهاي هداد واح قرطان أبقالو سياسة ملهدين سياسي ملها سياسين تينو واكوا ماني إلاي كان محوهاي هوتيل كجسيرو سيد اللي يري شركات أو أوصو صارت تاششكا توبابكا أولو إلا بستان نمانك أو محوهاي أو سيدودكا إني فاني هاي عمل يا؟ ay safayaan markay warka sheegayaan ay safayaan war siyaasad ma jirto
war abgaalow isku tashta shacabki abgaalow isku tashta diyaaradii inigu rushay lahay waa la sameeyay war abgaalow isku tashta war heer xamarow isku tashta dadka xamar deganow kaca ha sheekada kaaraan lagu duulayo waa marmarsiiyo laakiin iblow ayay tiri soomaalida intaa idinka bilaaban waa niila bilaabow hayahayaana laga herin sheekadayaa laga herin waxaan si toos oo la hadlaa adeerkay muuse suudayalxow muuse intay nafta kaa dhacayso ya kaaraan yaa la soo gelin abed abed kaaraan yaa la soo gelin ya lamada nino saddexda nin ee abgaal ismaan sheegato oo ku jira maxamed nuur oo ku jira muxuu ahaaye muuse suudi muuse suudiga keente oo ku jiro cumar finish oo ku jira odaga xunkaaho oo dhiiggi oo mataqaanaa oo yariisow cunay oo dhiiggi yariisow cunay ayaa abgaal loo soo adeegsahay kuwaas horta qoorta hore ka gooya waa idin tuugaa abgaal ismaanow kuwaas qoorta hore ha laga gooyo kuwaas arki ma karo siiba odaga dhiiggii yariisow cunay ya nabadoonna idin maahan waxau yahana maahan waa tuug waa qaci abgaal ismaanow waa niila soo dhigtay haddaad fadhisaan ka kaca haddaa kacdeena orda ciidda idiin helaysay sidii toogta hore oo muxuu ahaay dagaalkii afarta bilood ciiddaa idiin helaysa hala kaco hala kaco shacabka ha kaco shacabka kaaraan ha kaco cabdilcasiis ha kaco shengaani ha kaco howlwadaag ha kaco shacabka ha kaco shacabka abgaal ismaan meeshuu ka joogo ha kaco waxaan idiin hayaa diyaarado inanigula rusheyn rabo ciidamo oo mataqaan afarta gees niigala soo geli rabo ciidamadii badbaado qaran ha loo waco war abgaalow war abgaalow tanna meeheed waa leedihiin war abgaalow war abgaalow kaaraan bakti iyo qurun laguma gada bakti iyo qurun beledka waa lagu wada gadaa hal degmo keliya marka lasoo aqoonsaa leh aawad aawe muxuu ahay cabdilcasiis waxa aawe howlwadaag oo aawe mataqaana daynil oo aawe hewelka hewelka kuwaas maa la weeraro maa la aado war hee dhahaya sheekada inaad fahamtiina la rabaa assalaamu calaykum calan sid miidi calan sid miidi assalaamu calaykum waa gabar idinsoo salaameysa ilaahay shartaha idinka xijaabo ilaahay sharta farmaajana allah idinka xijaabo horta walaalayaalo hawiya way cabsanayaan nimankan niman siyaasad yaqaana maaha suud la iska wataan war haddaadna siyaasad aqoonin nimanka maxay ahaato badbaado qaran ku jira ninka ugu adag lacag siiya markaa lacag siisaan isqeybiya isqeybiya qeyb magaalada dhexdeeda filinka ha ka bilowdo dagaalka ha ka bilowdo qeyb ha ka bilowdo maxay ahaato dhinac kaaraan qeyb ha ka bilowdo isqeybiya isqeybiya war dagaalka siyaad bare labaatan wiil a qaada labaatan wiil a qaada dagaalka siyaad bare labaatan wiil kaliya oo yaryara oo midka ugu weyn midka ugu weyn oo labaatan sano jira qaada dagaalka war cabsidan maxay tahay war rag dhiiggiisa waxaa la yidhi cadaabkiisa rag cadaabkiisa ciilkiisa cadaabuu ka doortay war saan dan maaha war halhala laydin la beegsanaa war gabaygan iga dhegaysta hawiyaha badweyntaahi waa boocda miiraheeda hawiyaha badweyntaahi waa booca miiraheeda bilow iyo maqaatan warmaha laysku beer jaraaye hawiyaha badweyntaahi waa boocda miiraheeda bilow iyo maqaatan warmaha laysku beer jaraaye waxay buufaqleeyaan markay beerta faalayaane burka waxay la boodaan markay isu jeedaane burka waxay la boodaan markay isu jeedaane war ciilaa iga keenay intaas ciilaa iga keenay gabay kalena waa kusoo xiji doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu calan sida meediye waydin salaamayaa 14 qur-aan kariimka cadadka iyo salaanta islaamka intaba intaas ka bacdi waxaan ii sheegaa anigu waan saadaaliyey nimankan hawiye oo meelaha joogjoogaan waa loo dhammaynayaa sababtu ay tahay saddex bilood oo bir tumanayay maalin walba waxaa la leeyahay ciidan xagga usoo socda turkiga kabandoosa uga timid diyaaradaha uga yimid eritrea kasoo socda waa la suganayaa
maanta wax u yaala lama arko anugu marka kabacdi dowladdan taagarsanahay dagaalna geli maayo waayo waaba calool geel oo meel iska taal waxa aan garabka moodaa garabna noqon maayaan adiguna dowladda taageer aana ka daynaba xoog wara ku qabsana hal dhowr halnaba ka dhowraa nimankan waxna ma galaa waxaan wax gelina sidaasa loola dhaqbaa waddanku inuu horu socdo wax karo lama arko wuxuu dilaa ha dilo waxuu leeyahaa hallayo dadka warka kaliya ku qaybsan oo maalin walba bararaq leh warkooda dambeeya anaan soo qaada farahan aan ka qaadno ninkan aan taageerno hallayo wixii ilahay ugu talagala waa laha wixii kaatana waa noolahayaan asagaana mataqaanaa waddanka qabsanaya sababta wax iska dhacaba ma lahan marka ayaan war naga tegin oo aan sharafta ka xignaa fiican adinkana waydin kuwa tala anna taladeedii waa sidaas awel inaan dagaal galaan rabay waa idiin sheegay maanta waxaan u dagaal gaala ma arko cabdiramaan cabdishakuura ma tatatata warxu diyaaradaha waxa laga yeelaa analoo cadeeyo si waa iyagaa dhalada looga garaaca diyaaradaha haddaanay joogaan hoobyo kula dhici karaa garoonkooda asaga iskama dhici karaan marka dad caloolaho aan maalin walba u doodaynaa faraha aan ka qaadno aanama dowladdana taageerno tuugeenaan dadka dhacaya dadka layaha aan taageerno ilaahayna shartiisana badbaadiya wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa axmed arrinkan maanta soo baxay ma aha mid aan ka aamusi karo marka waxaan jeclahay in aad gudbisaan haddii ilaahay yira marka ugu horeyso guddigan la magacaabay ee badbaadada qaran iyo isugu jira ammaanka yaan la joojinin sababtoo ah waa baalansigii dowladda dadka dhahayo ma ahin wax wanaagsan waxaan leeyahay waa waxa ugu wanaagsan ee mar hore in la sameeyo ay ahayd guddiyo kale xataa waa la samayn karaa dowladahaas dhisan ee horumaray waxa ay leeyihiin obstacles oo amase qondodo amase waxyaabo kale xega oo ay ugu horeeyaan organizationada sidaas oo kale ah qofku iskama soconahay hanqaraara lug uma hiti hal hadduu ka baxo ama laba ay ka baxdo dhib ma lah saddexda iskugu soo hartay oo ay guddigaasi sameeyeen if they say no just say no no haddaad tiraahdo waxba socon mahayaan wax aan lagu heshiinna ma soconahayaan waa mid taas dadka dhahaya horeha loo socdo oo qaladkii aan la sixin khaladka haddaadan hadda sixin hadhowdiyu kugu imaanaya haddaa hadda ka cabsato inaad dhimato hadhowdiyaad dhimanaysaa iyadoo waqtigaasi ay ka xuntahay haddii aad hadda dagaal ka baqdana dagaalkii ka dambeeya ka daran haddaba waxaan u malaynayaa inaan markii hore sheegay oo madaxda goboleedka aan maaragtay nasteexo u sameeyey in ay u qabtaan doorashada sida ugu wanaagsan ay lacag ku samayn karaan maanta ma ayna yeelin maxaa dhacday waxaa dhacay in aynana lacagna haysan ilaahay xaggiisana ay ka go-een maaragtay arrinkii ay rabeenna aynan gaarin taasaa waxaa ugu filan maaragtay adduunyihii aakhiraba dhibaato waa ku celinahayaa haddaba marka hore waxa aad haysaan idinku malihidiin oo qalad ayaad u haysataan beelaha ayaga ayaa leh in ay soo doortaan xildhibaanka ayagana ayaa leh inay diiwaan gashtaan lacagta idinka aad qaadanaysaanna ayaga leh hadda haddii aad samaysaan sidii aan hore idinkugu soo sheegay oo qof kastaa ay ka qayb gasho kursiga ay iyada xaqa u leedahay walowba ay noqotaa 50 iyo 100 qofood oo u tartama sidaas ayuunbuu xal ahaanhayaa xalkii ka sokeeyo oo meel kale laga raadsho amase qof loo soo sheegay in maaragtay aad
helayso maaragtay madaxtinimada ibaanyaan lagu sheegin, sababtoo ah technology-ga hore u maray, meel kastana waa laga fiirinahayaa, adduunyada dhanna waa fiirinaysaa. Dhibka idinka idin haysto waxaa ka daran kan maamulka in uu wax qaldan rabo oo gadaal taagan dhibka haysta ayaa ka daran. Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.